بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دمام ورباهنتا هلكن هرتجا تاجم السلام يا إله سبحانه وتعالى مهدم من تدو سجناتي أنت سكدي رنهانتي ما أنت وحى كلمة دي إذا شركة جرايدو دارن يهاي أو أنك جهاد الربع دور أريموت رنهانتي أباهنا هنا نكبر رجينو ودهان عالمك gaar ahaan waxa weey shacabiga reer Soomaaliland ee qodobka koobaad waxa weey dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal run ahaantii usul maraxil badan loo soo maray qarannimadiisan iyo madaxbanaanidiisan waa dal tacab badan soo galay waa dal u baahan in run ahaantii hareeraha laga istaago qarannimadana waxa weey tacabka badan soo galayna in iyadana si wada jira loo ilaashado iyadoo ay tahay waajibka koobaad ee dadka saaran inuu yahay illa ilaaliyo dalkan iyo qarannimadiisa la daafaco run ahaantii waxaad ogtihiin in waxa weey shalay u dambeysay waxa weey raisul wasaaraha dawladda ay nujaarka nahay Soomaaliya uu ka hadlayay dhalinyaro uu yiri waxaanu u carbinayna ama aanu u tababarayna qaranka Soomaaliyeed mustaqbalka run ahaantii waxaan leenahay khayre iyo xirtiisaba waad ogtahay duruufta maanta xamar joogta ku gadaaman waad ogtahay duruufaha maanta ee waxa way in haysta annagu in soo duceynayna oo maanta dhibaatada in haysta aanan ku faraxsanahay oo waxa weey aanu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala iniga barayna inuu dhibaatada iniga dul qaado inaad idinkuna inta aanay dhibaato haysanin ee nabdoon ee xasiloon ee qaran kiis waxa weey Soomaaliland dib xurriyadiisa iniga laga soo noqotay inaad maanta tiraadaan waxa weeyaan waxaanu ku hagaajineynaa inay kala yaacaan oo waxa weeyaan ay kala tagaan waa mid aan sinaba u suurtagelinayn shacabiga reer Soomaaliland waxa weey yar iyo weyn dhalinyarta aad maanta ugu baaqday gobolada qaarkood aad magaca ku dhufatayna waa inta maanta Soomaaliland u soo koraysa waa inta daafacaysa waa inta talada maanta Soomaaliland mustaqbalkeega iska leh weey waxa weey laga badbaadiyay waxa weey qaladaadkii markii hore la galay kuwii laga badbaadiyay weey kuwa aad maanta rabto inaad dab kale iyo inaad ku shubto waxa weeyaan waxyaalad kale oo waxa weeyaan dib looga hibiteeyo arrin suurtoobaysan arrintaasi maaha waxaanu inii baryaynaa nabadgelyo inuu Ilaahay ni siiyo dalkaaga nabadgelyo ka dhig magaaladaada nabadgelyo ka dhig waxa weeye ciidamada ajaanibkay ku waardiyeenaya aqalkaaga kula galaya waxa weeyaan iska kor qaada inta maanta ku haysata waxa weeyaan kuma faraxsanin dhibaato inay haysata laakiinse waxa weeye ha ku faraxsanaanina ama inayna in dhibin in anaga waxa weeye dhexdeeda ay dhibaato ka dhacdo inaad anagu dhibaato xaqayga ka jirin inaad dhibaato abuurtaan runtii dad badan baa waxay la yaabeen labada sano iyo bilaha uu madaxweyne Biixi joogo markasta uu ka hadlay cadawtinimada Soomaaliya dad baa waxay oran jireen muxuu mar walba uga hadlaa waa runtii waa hoggaamiye aragti dheer waa hoggaamiye og waxa ay ku foogan yihiin dawladda waxa la yiraahdaana ama xukuumaduna xogta iyo warka ay hesho dadka suuqa jooga iyo shacabku ma helaan marka xogtii maalinta oo ma labada sano uu ka digayay madaxweyne Biixi iyo wasiirkiisa ee daaqiliga oo u dambeeyay uu ka hadlay waa taa shalay ay soo ifbaxday iyadoo waxa weey ay soo daahirtay marka waxaanu shacabiga reer Soomaaliland dhalinyaradeeda ku boorinaya inay nabadgelyadooda ilaashadaan wuxuu iniga qaaday ma jirto wuxuu ina yeeli karaana ma jirto waxaad uga baahantiinna ma jirto waase inii digay wuxuu iniga digayaa waxa weeyaan inaad qarankiina Soomaaliland hagaajisaan oo waxa weeye qarankiina Soomaaliland ee maanta taaba galay inaad waxa weeye sida ugu xun yihiin bay ni sheegeen marka way ni digay wax dhibaato ay nimu geysanin taana waxaan leeyahay run ahaantii khayre iyo nimanka waxa weeye dhibaatada badan ay haystay ajaanibku waardiyeenayaan haddana soo noqdo guud ahaan dalka Soomaaliland waa mid nabdoon waana mid run ahaantii aynu sugeyno in dalkan doorashooyinkiisa noo dhacaan haddii caqabadaha jira maanta waxa weeye doorashooyinka ku gadaaman la suuliyo doorashooyinka arrimaha ku gadaamana ma aha oo kali haata waxa weeyaan commission ama guddi doorasho oo lagu marmo xal laga gaaro ma aha arrinta commissionku waxa weeye waa arrin aad iyo aad u basida waa arrin la xalili karo laakiin doorashooyinka arrimaha ku gadaaman waxa weeye waa arrintii kuraasti qaybintii baarlamaanka oo waxa weeyaan dadka qaarkood iyo gobolada qaarkood aanay maanta siday u taala ay wax la aqbali karaan aanay ahayn waxa ku gadaaman waxa weeye dhaqaale la'aan ba jirta
diwaan gelin iyadina u baahan waxyaalaha badan oo dalkan dur waxa kale oo ku jirta iyadana dagaalada wax weeyaan siyaasiga laynagu ahayo oo iyaguna il gaar iyo fiir gaar u baahan in iyagana la suuriyo waxyaalahaas oo badan ayaa inagu gadaamin marka waxa weeytaan khayr badan ayaan ku rajaynaynaa waxa ka qodobka saddexaad ee rabay inaan ka hadlano waxa weey waxa xiriirka ama jaarnimada ah ee naga dhaxeeya dawladda facaweyn ee Djibouti iyo jamhuuriyadda Soomaaliland runtii waa xiriir qoto dheer waa xiriir jaarnimo waa xidhiid ehelnimo waa xidhiid waxa weey ay nooga sokeeyaan maanta Afrikada kale iyo duulka kale ay nooga sokeeyaan marka waxaan aad iyo aad ugu xumahay niman xisbiyada mucaaradka sheegta oo waxa weey bariyahan intii u dambeysay oo dhan ay Soomaaliland ay Carabka mar walba la dhacayaan jamhuuriyadda Djibouti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waxaan run ahaantii shacabiga reer Soomaaliland uga tacsiyeeyaynaa iyo shacabiga reer Djiboutiba waxii dhagu hoogaas ay maqleen waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo jamhuuriyadda Djibouti ma neecba ee Soomaaliland waxa neeceb Ismaaciil Cumar Geelle iyo jamhuuriyadda Djibouti ba waxa weeyeen ahsaabta mucaaradka Soomaaliland marka taana waxaan leeyahay dawlad ba u xil saaran xiriirka dawladnimo ee Soomaaliland iyo dawladaha jaarka iyo kuwa kale ee naga shisheeyeen aan jaarba ahayn xukuumadda u xil saaran xukuumadana waxa weey u igman inay shacabigeega waxa weey ku wacyi geliso kolba xiriirka dawladdu halku marayo nin suuqa jooga xisbi sheeganaya mikrofoon la qararayay masuul kama aha shacabigana kuma matalo shacabiga reer Djibouti iyo dawladda Djibouti waxaanu leenahay waxaanu la qabna maaha waanu idinka tacsiyeedaynaa cadawna Soomaaliland maaha Ismaaciil Cumar Geelle xiriir jaarnimo ay naga dhaxay laba qaran baynu kala nahay waxa laaliya waxa weey ceeb bayna dawladnimada Soomaaliland ku tahay in mar walba la yiraahdo cidba inaan naciba ma cidba inaan hardaameynaysa waa qaran jira oo adduunyada waxa weey la mid ah oo maanta waxa weey inta ka dhimanaya ay tahay ictiraafna intuu imanayo intay doonto hanagu qaadato waanu sugeynaa waxa weey cid kale oo xoga baahanahay ma jirto marka shacabiga reer Soomaaliland waxa leeyahay ilaaliya dadka waliba wax bartay ee dhalinyaradii waa inaan lagu qaldin nin dan leh oo siyaasiya oo ku saaqiday saaxadda siyaasadda Soomaaliland gudaheeda inuu maalin walba caayo nin hoggaamiye afar jeer iyo saddex jeer dadkiisu doorteen iyo nin waxa weeye dadkiisu ay diideen inay doortaan in la isbarbar dhigo waxa weeye arin aynu aqbali karno maaha inuu waxa weeye ku caytama mar walba isagoo qaran Soomaaliland aan cidna u matala aanay jirin inuu mar walba jamhuuriyadda Djibouti iyo madaxweynaha afka la dhaco waxaan mar labaad ku celinayaa Djibouti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ma neceb Soomaaliland waxa Djibouti iyo madaxweyne Geelle ba neceb waa ahsaabta mucaaradka Soomaaliland guul iyo gobanimaan u rajaynaya shacabiga reer Soomaaliland.